doorashada gudoomiyaha dhalinyarada Garbahaaray oo maanta ka dhacday xarunta dhalinyarada Garbahaaray waxaa ku tartamayay saddex musharax oo mid ka mid a uu tanaasulay iyadoo ay goobjoog ahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka iyo kan degmada oo goobta ka hadlay inta aysan doorashadu bilaabmin. Inaan istusaalayno maxay muhiim u tahay inaan doorano urur dhallinyaraa inaan doorano maxay muhiim u tahay? Waxay muhiim u tahay marka qofka markii la doorto in qofkaasi uu yahay qof accountable ah, qof lala xisaabtami karo. Kan maxaa u samaysay? Waa khaldan tahay, saanaa la qaataa. Qof meeshii loogu tegi karo, yaa ugu tegi karo la xisaabtami kara dadkii doortay? Haddaad dhallinyaro tihiin maanta oo aadnan qof dooranin, berito qofkaas haddaad wax ka rabtid ilaan maada doorana wax go'aanka oo wanaagsan oo saad maaragtay qabiilka aad iska reebi lahaydeen oo aad iska racdeen dhallinyaradiinnii aad maaragtay aad isu diiwaangeliseen aad hadda diyaar u tihiniin madaxdii idin xukumi lahayd amase idin maaragtay hogaamin lahayd aad inaad doorataan aad u rabtaan. Aad baad ugu mahadsan tihiin arrintaayda. Maanta waxaan ku faraxsanahay in doorasho dhallinyaro ururka dhallinyarada lagu qabtay degmada Garbahaaray, maadaama anigu in badan oo hadda muddo dhowr bilood aan soo ahaa gudoomiyaha ururka dhallinyarada iyo gudoomiyaha arrimaha bulshada labada waan isku soo hayay. Maanta in laygala wareego oo meesha uu ka soo baxo gudoomiye urur dhallinyaro oo degmadu ugu shaqeeya si hufan, aad baan ugu faraxsanahay. Dhallinyarada soo abaabushay guddiga doorashada iyo musharaxiinta dhammaan iyo nidaam oo kursigiisa ku fadhiista ma doonayna cid aan loo yeerin ay foodayso meesha ama tacdo, taasna waa dardaaran ay siinayo. Dhammaantii waa in mahadcelinayaa sida wanaagsan ood nagala shaqayseen inay u dhacdo doorasho, iyo ciddii soo qabanqaabisay dhammaanteed oo ugu horreeyay maamulka gobolka oo noglahay arrinta iyada dhowr bilood soo dhiitamaysa inay si tartibe oo go'aan geysa doorashada ururka dhallinyarada ee xarunta gobolka ka dhacaysay. Anigu waxay ii tahay qiimo weyn bay ii tahay anoo musharax ah oo u taagan xildhibaan federaal u taagan inaan maanta ka qayb qaato doorashada ururka dhallinyarada, inaan ka qayb qaato aad iyo aad aan u faraxsanahay. Intaasi kadib waxaa la gudagalay doorashada cod tirin iyo codayn. Waxaana dhammaaday cod tirintii, kadibna waxaa lagu dhawaaqay natiijadii. Waxaa noo soo haray waxaa weeye musharaxa koowaad oo ahaa Shaaciye oo helay 124. Ismaaciil Aadan Saalax oo isna helay 37. Sidaa awgeed waxaa guusha waxaa weeye helay ama hantay musharaxi koowaad Shaaciye. Magaciisa ugu caansan baa waxaa weeye Shaaciye. Waxaan rabnaa inaan halkan ugu yeerno marka koowaad Ismaaciil Aadan Saalax oo ah musharaxa laga guuleystay iyo Maxamed Maxamuud Shaaciye oo ah gudoomiyaha guuleystay ayaa isugu hambalyeeyey doorashada. Sida haddii aniga lay doorto aad ila shaqayn lahaydeen si ka wanaagsan noo shaqaysaan gudoomiyaha la doortay. Waxaan sidoo kale idiin ballanqaaday anigana ballanqaadadii aniga aan idiin ballanqaaday keliya kuma xirneen in aniga lay doortee. Waxaan qaban doonaa inaan la intii aan wadaa du'a la yiraahdo insha allah. Waad mahadsantihiin, dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo saaxiibkay Ismaaciil Aadan Saalax oo ah guuleystaha maanta, asagana sidoo kale uu guuleystay, maahan keligii inaan guuleystay, asagana hambali Alleh sidii ugu hambaliyey baan ugu hambalyeynayaa. Idinkana waad mahadsantihiin, sidii idin sheegay waxba kuma laabanayo, waa sidaas. Dhallinyarada Garbahaaray baa wada guuleysatay maanta, keligii ma guuleysanin. Waxaa weeye maanta dhallinyarada Garbahaaray baa guuleysatay, codkiinana waxaa weeye wax ku doorateen dad mustaqbal. Mawlid Jaamac Faarax Mawlid Galwaaq, warbaahinta Shabeelle, magaalada Garbahaaray iyo xarunta gobolka Gedo. Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah
waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account-ka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier Wallet.